وعند أوديال مجيء جوا ومقرأ وكر عمر كسود بعد برامج كسوجان تطواد والبهادان وكلات كدعوتان شاشة التي في كشوف اللي مقالة ده مفروض شو تطواد كان برامج كوا حامرتي وأحمد كمدة أبوان دس أماليات اللقومة عاوة أبوان حير علي الرابلة وكمدة فنانين تي أبوان أبوانين تكون خن مقالة ده مفروض شو أبوان كوحة وكل شيء مد كمدة دجموين كقبل كبنادر لقوم عاوة دجمد وابر السنة كي كل سجال بقول لحدنا تدوادي دكسيج القرآن كي دكسيج هو سسر أي سر بوحة وقاطي دجمد وابر قبل كبنادر تاريخ فنات كيسة وحة وكمد أها وحي دجمد وابر وأساسها فنك الصوماليات هاتن وحة وكمد يا مد كمدة كوحة الصوماليات لقوم عاوة أنكد عيد كأسلوب الصوماليات هاتن أي استوديو هاي وفديا أبوان سودو مقال وما سنت هاي وان دو هاي ملايين جير ايان دو هاي ان تي في شبيله اهد بان وما سنت هاي سيده جير شاي بلشده ان ادو تبسو برنامج كا ان فنك اي سوغانتا او اه ميش اي كدال علان كلا سعلان وحا الله اي وحي كسو كرد فنكا وما سنت هاي ابوان انقو اد كا قم هاد علنا وقت كا قالي قاد نسيسو وحن قلينا هاي مهسنة سودو تاريخ دا الفنات هل كان لقصو كو بكرو أدب أبداً تهاي إن هر لعبة تدوينه أما داود ياشو هستان وحد هيد أبوان الصوماليات فنان الصوماليات وواجي برسمات كيف أنك أصول جوجي إلا هات النكمة ده إن سودو أبوان أنا جو هر لعبة هستنا تاريخ هذا إن مركلو أي قدرن كي فنك وحد كم تهيد إن أنا ردي أما دقودي أما فنانين تي iyo abwaanadii burburkii dawladdi dhexe burburtay maadaama Soomaaliya dagaal sukay ay soo galeen waxaad qayb ka ahayd in dadkii u halgamay tiyaatarka qaranka ee hoygi fanka markuu u burburay ee burburku markuu u gaaray bilali qadi iyo dhibaatadii fanka gaarsii kadib ayaa dabarka u xirteen inaad dib ugu laabataan waxa taariikh kooban naga siisaa tiyaatarka qaranka ee riwaayadihii ugu horeysay ee qayb ka ahayd riwaayad loo dhin jiray adaa fiiqay korha u fiiran horta waa maasanta oo muqayad in dib loo laabto way wanaagsan tahay xaqiiqdii waddankan waxbaa ka dhacay waddankani wuxuu ahaa waddan dowlad leh waddan kala dambeyn leh waddan administration leh waddan isuhilow iyo isuxiisqab leh ayuu ahaa waxaa ilaahay mahadiisa macnaha in ay hal mar waxaan ugu habsadeen oo balaayo ay ugu habsatay musiibadii qabsatay aawadeed fankiina macnaha wuxuu ka mid noqday inta musiibadaasi ay qabsatay dhacday oo ka mid ahaa horta wixii waddanka la bilqaystay oo la aruursaday oo la xuusaday waxaa ku jiray qaybihii fanka qalabkii iyo wixii alle wixii fanku ku adeegayay wuxuu raacay macnaha sidii masagadii iyo galleydii la daldalanayay oo kale ayaa horta isagana loo daldasho loo qaatay waxaa ka cayntay in dhowr qalab oo rag markaasi fan ehel u ah ay macnaha gacanta ku dhigeen ama gacantooda uu soo galay uu ka mid ahaa nin la yidhaahdo cabdullaahi iimaan caynte oo ahaa guddoomiyihii kooxda banaadir star aasaasihii kooxda banaadir star waxaa dhacday in dib macnaha loogu laabtay laysku dayay in tiyaatarkii riwaayadii wax lagu sameeyo bal tiyaatarkii la fiiriyo tiyaatarkii gudihiisa markii la galay kuraas ma taallo waa eber kuraastii waa la qaatay samayntadii soo harto meel lagu fadhiista male masraxiyaa la fiirsho waa burbursan yahay waa baaba'san yahay koraa la dayeyo waa fiiqanta meeshaasa waxaa loo dhijiyay riwaayad la yidhaahdo horta adaa fiiqday koraa u fiirin dadkii waa kusoo qulqulayn riwaayaddii waa ay daawadeen qof walba iyadoo ku qanacsan qoraxda kor kaga imaanaysa ku dhacaysa iyo salkii uu macnaha uu ku fadhiyey oo macnaha oo kuleyl ah ayaa riwaayaddii horta loo dhimay adaa fiiqday koraha u fiirin marxaladooyin badan oo horta aan soo marnay ayaa jira waa tahay abwaan intaan ka bixin riwaayaddaas ee adigu qaybtee ku lahayd ma abwaan kalifa ahayd ma jilaayaasha ka mid ahayd may horta xilligaas dilayaashan ka mid ahaa waxaa jiray markii horta barnaamijkaas xilligaas wixii burburka ka dambeeyey saleemooyinka magaalada ayay fanaaniintu waxay sameeyeen inay bal riwaayada ka dhigaan si ay macnaha bulshadii aysan fankii u iloobin fanaaniintana aysan iskula sheekaysan in ay macnaha bal naftooda ay biimayaan xilligaasna qofkii yidhahda riwaayada dhigaya ama meelan wax ka dhigaa wuxuu ku talagalayaa wax alle iyo wixii juhdiga ku yimaada
inuu dhabarka u xirto ku talagalaya qatuliyoonkii naftiisa la dagaalay raadinaya sababtoo ah ninku wuxuu dhigay waa hubaysan yahay gabdhaha daawanaya qaarkood waa hubaysan yahay waxa shaleemada soo galayo dhan waa hubaysan yahay sababtoo ah boqolkiiba boqol soomaaliya waxay noqotay boqolkiiba sideetan inay hubaysan tahay inta aan hubaysnayn marxaladda markaas lagu sugnaa boqolkiiba labaatan inta kale way hubaysan yihiin waa tahay adigu qaybtee ka jilaysa ruwaayaddaas ruwaayaddaas horta macnaha waa kuu sheegay aniga jilaabaan ahaa waxbaan ka mataliyey ehelka iyo waalidiinta ka mid ahaa doktora abisaan ahaa markaan ruwaayaddaasi ka gudubno ayaa macnaha wadciga markaasi jiray ayaan kaaga sii taariikheeyey oo waxaan la shaqaynayay kooxda la yihahdo banaadir star ayaan si toos ula shaqaynayay heesaana waa ahaa aniga jilaana waa ahay meeshii banaan baan buxiyaa meeshii oo jileecaan ka dareemo ayaan galaa jilaana waan ahay heesaana waan ahay malifna waa aha waa sameeyaa kabankana waan tumaa had walba macnaha meeshii fanku waa isleeyahay boostkaasi wuu jilcan yahay aan jeclaa inaan buxiyo hadba kaalintaada ka qaado ruwaayad la yihaahdo masugtoy maxaa kaa dhigay annagoo ka dhigayna shaleemo la yihaahdo theatr liban oo ku taala degmada kaalacan ayaa inta aan ruwaayadda bilaabanay ka hor dhacdooyinku waxaan ku badan kaaga sheekeynaya ruwaayadda intaysa bilaabanay ka hor ayaa waxaa heesaya nin la yihahdo aweys khamiis cabdalla mabuuse aweys qofkii yaqaana waa yaqaanaa nin caata ah waaye caata manaa aniga waa iga cataysiin macnaha calashaan waxaa waaye waa nin aada u weyn waaye aweysuu soo gurguurinayo soo hilifiliflo saasla masrax soo koray muusigga loo tumay heesoo bilaabay abuukar yar nin la yihahdo orgaku tumayay hilaal maxamed cabdalla nin la yihahdo dhinta allah u naxariistay asagana gitaarkuu tumayay nin kaloo dhinto asma qaasin qaxweysta la yihahdo baysku tumayay nin la yihahdo maxamed yariiso nin la yihahdo asna batarigu tumayay cali maxamed arwaax nin la yihahdo asagoo markii igu dambeysay xaaladiisu caafimaad aysa fiicnayn ilaahay caafiye asagana boongoogu tumayay heeskiisa markuu dalbadaa hal mar waxaa loogu dhuftay heeskii la yihahda koobii koo madiido aweysoo koowey koo madiido lamay lama madiido saddexey saddex madiido afarey afar madiido shaney shan madiido lixey lix madiido todobey waa ku taag saasoo ku hayo wiilaa u yimid bambaa jeebka loo geliyay aweys baba aweys bamba aa la yidhi waan laga tegey saaxiibkay waa nuucsan waa intuu dhaqaaqi waaye makarafoonka waa qaadi waa muusigiistay nin kasta waa joojiyey gacantuu ku hayay waa dhigay kiisaan ahaysaan u yiri kiisaan ahaysaan waa la kala istaagay kuhaawaanahay bambaa jeebka lmeeshi bambaa jeebka laysu geliyey waxmaa yaallahe ninkii odaga ahaayo saas u berdisan rag dadkaa kala geysan allah u naxariistee nin la yihaahdo nool cusmaan jayte oo dhinta daalo hanista oo komikiista caanaho bulshadu ay taqaano dhoblo xestaraad waxa u taqaaniina umalaynayaan nool cusmaan jayta la yidhaha allah u naxariiste ayaa soo orday uu iscelin waayey wuxuu isyidhi bahashaan toosa loo dhammaado ama ha laga badbaado waa soo orday oo bambadii uu jeebkiisa inta ka bixiyey oo wuxuu u tuuray dhinaca suuriya musqusha xaggeeda oo u tuuray masrax markaa saarantaha inta dhinacaan meel oo loogu talagalaa jirto suuliga xaggeeda u tuuray ilaa bambadu macnaha bahashi fiyuuskiia lagasoo siibay oo fiyuuskiia ka siibay bambadii oo keligeed waaye waa laysku cabsigelinaya macnaha qaababkaas iyo noocyadaas dad wax kusoo sameeyaan marka maanta waxa waaye maanta waxay maraysaa maanta markii loo fiiriyo marxaladaha iyo wadaciyada aan fanka ugu soo dhabar adeegnay maanta waxa waaye malab iyo sabiib iyo macaan waxaa jiro heeso badan adigu aa qaaday qaar fanaaniin ay qaadeen oo ay dadku aada u yaqaanaan heesahaas sameyso ay dadku aada u xiiseeyaan waxaa ka mid ah hees la dhaho katimey kamid katimey katim oo ay qaaday fanaanada caanka ee xamdi xiis bal ka waran heestaas anigu goor dhow daawadayaasheena maqalsiin doono maxay kaga dhignayd katimey timin aad ku aliftay ama ay ku imaaday horta heeskaasi markii heesbu waxbuu ku yimaadaa waxa waaye dadku waxay yihahdeen caruurnimada waxa waaye cudur loo koro waa ilaahu noo kori xilliyada qaarkoodna markaa aragto waxyaabihii aada samayn jirtay ama markaa yarayd aada macnaha aada samayn jirtay ama hobiga kuu ahaa ilmas maanta samaynaya markaa aragto macnaha waxay kugu yeelanaysaa xusuus bay kugu yeelanaysaa
إيتس معناه سدح عيارات أو المهو أي عياران أو واجي أن يرين عن عياري جني أيان سوحة سوستي أو مركز قبل أن جعلها أن لها إلى عيار تبقي إلى لعبه إن وحكم إذا إريده إذا كربوه يعشق وكذي دي حنون درن كل هدو كهرو كهلي لكليجا كهشي حنون يتاهي كل البو جرك كهرش ذي أنا كالم ترى يقدر من كفاحة كتمي كتم كو كتمي كتم لبا كتمي كتم سدح كوي بلتا كو كون عدي بريتيلو كالي انا عيالي هيجاد داوديال انت انا ابوان كو غدلن بل وحير الى داودا يقدر من كفاحة كتمي كتم كو كتمي كتم لبا كتمي كتم سدح كوي بلتا كو كون عدي بريتيلو كالي عن عيارنا عدنا كالنتظر يقدم الكفاحة كتمي كتم كوب كتمي كتم لوا كتمي كتم سدح وبلتا كوكو عذاب رجلا أنا كسلاو إنه هستاس كتمي كتم أولها أبوان حير علم وهي رابلة وهي نهر أقادي أنا نبدأ عنك يا حمدتي هيا أبوان هستون كسلاو إنه وادريم يا ريا عجيب أه وهي ضد بنسوجي تناك مدها عم تلا يا هستاس إن أطول تلقى شيء إن حاس كا أي نقادي حمدتي تفع عن هرت حمدي ومرو وحاس وحلاهي جا وأقبل إذا مهم هو يريد وايد ما أنت ومعناها قويس وايد الحمد لله بركو يعني إذن الله مركا هيس كاسي وحوقها معناها حل أي قاعد حمدي هيس كاسي إن وحي هاي إن مركاسي تعيل كي هاي ما هي ناس كي وحرير أذن كدحي مركاسي حرير بأن كدحي إن طبعا و هيسان كوسو كان سدي كمديهين وعن كوسو جيتي وحيا بها درين كي أنك لها الله وحيا بها وعن كوسو جيتي إن أي كم إذا هاين إن مركا ما شاء الله إيش كتم أي كتم حصوص كونية أي كل يقول لي مكان سيد اللي جيستو وعندها الحمد ستوس إن كسلام هنا بركوا يعني لنا أبو أنا لين كي فنك أوصلام هنا ما شاء الله إن مرك الله إيه فن كي هراء فن كان فرق وين يا أول حياة أدوين بركوا مركا دب أملع ستو فنكي يقيمه يفنانين تعدي سلسلة شقين جرتين وقديمي سلاح هذين وقت حاضر كان فنكي سدو يعني حادث ليلة فرقة ورحية هرت فرقة وين أقول حية ما أنت مكل يردو إن إن دد إنت لي ما دين برنامج شان قبنا هي برنامج شان لنا هي كالي إن إن إلى هذا مكل يردو سببته أم عنا هانيت كي يقروح الفنك أولها دبر كي قداش يد تاجنا يمو موضوع إن ماشي ugu badan waxa laga yaabaa maanta in laga helaayo in hal organ oo gadaashada fadhiya ama inta badan laptop aba la ordaaba oo inta lagu yimaado wax dhan baa soo cover degree qofa waxa lagu leeyahay in heesba heeskan ana qaadiyo ku leeyahay ee qaadada tirana ma qaadi kariyo dibaatada horta ugu weyn meesha ka jirta horta waa midaas ninkii maanta hadda hees ku keenay ku yiri heeskan ana qaaday ayadoo duuban haddii ii qaad tirada inta ayda ka dambiso haddii ii qaad tirada soo qaadi kariyo waa dibaato een hees la soo jarjaray hees la soo jabjabi een 20 maalmood qof hees laga qabanayo arkaysa haddana bulshadu fan u yahay markay arkaan ay u istaagaan fanaanka ay leeyeen een hal ma duu aniga bulshada aan ku dhaleelo ummada Soomaaliyeed dib dhacfan kan ummada Soomaaliyeed waay waxba fanaaniinta ma eedayo qof fan ah oo maanta wax u sameeynaa aan ku eedayo male bulshada waay waxaan ku eedayaa bulshada een gabar ba la arusiya أما ويل با قبر الروسية إهل با وحي ربان إني حفلت أما برنامج تكتان فنان با لو عانيا والله تقي وحلي برنامج كاسار من الساساس وفلح والله عانيا وميشي وإيمانيا وح موسيقي ساها ولا صعدة ماله فلاش كي ساعدة بس صعدة هي سي هي ستو موبيل كيدا كجري أيو انت دارته وميكروفون قصد محي اوي يارت ما دارته وهي ستا هي سي ها هي سي وين هي ستاي محل لو يير ونك على عت لو سي هدوس نو هي سين ما هي سيو ان هي سو دتك او تلا ما قادن ان فرس بي كو بينيان
ما اسكت دقيستان انت دارتان موبايلو هاسكا اسكت قولو الجام كديشة ها وحوالي هيسي اي هيستان يوتيوب كسو تسين قرش يكوب حسنين لفتي قولو هيسي اسكت دامين واسكت ديلين وي لايك وحبي يسو دامين بلوشدة هدي دهان قفك فنك هاي برامش اللي قبانيو هاي امس الموزيقيستا ودتا ميقا موزيقيستا كل سعطو اللي حساب كله ميقا هيسا كل سعطو ها وحبا ايماني مركز تبرتي سديتا وقال هدي استبرتي سين وحولي يعني برامش ياما قبان كرو قفك لا تاقباني الاستي قفك هي ساقة اهمان تانيقا مركا برامش ربينا ادو مركا اويرا الوائنا تضم موزيقيستا ولا سعطو ضبو وهدي ويرتا هدي كلانا طوان اي انك بلان هدي تبرو مركز حيلة جاس أي دي دو أو نقالها أو إس دي دو أساق اللي بتجي سمر كي ويا راتوا إن أورجنيست إيه كتاريست إيه بيجيست إيه بتريست إيه سؤالان مركي ورا أنت شان شان ما في أنتي ذات كي وين له هسا ونظام كفنكو ها وين ذات كي إن له هسا إن له تسا معناه فنكو وحو يهي إن وعي جلن سيا إن له دبل دو فرحد ولا لا قيب سرو ما هني هيس كي موبايل كي كوشي كوجري قبل دي هدا أنا العو وربو وعدباتو أيضاً أي إلى سورة يسوع مركز ذكر فنكة بلشلة ما أنت أيان أيديا وأنا لي ويل بروحوا لهي الصوماليين أيديا أما قبرة واحد لهي شو بس صومالي في سوقه بني شو جي سوقه بني سأله من هو يا شو جي سوقه بني وهي سان هي استأنيق كوانا هي استئيق على سان وأنا أركا إنها مل عدك وهو روا لقد يجري سيد لقد يجري لقد يجري قلت كي والله جبحي والله سكافة وحلو قلت يجري شلي أورجنيستا أنت اللي صورة قال لي استأجر مركز هو ساس لي يجري بين ولا قلدي جري وحال أجاري إن يدق شيء هين وحبا إيسك وحسب إيسك هلا جعلين أستجيب ولا جسوا تجيب من دي جيلي راح سوا بحاي ما يصير فسمية قان اللي جري ووس بدلي دي جيب ومقضي ها وإيدار وإيجل ما فهمت مركب بالشنا كأنا يا متاز دي بدع فنكا واتهاي بني إن دي بس كل سلام أنا سؤال هنا هسا هذيك قد هذا أتقاد أن دي بقول أنا تفعل هسا حاجة تليرة هذا راليو راليو هسا تسمح لك تمت أرتا إن هسا كسو حسمين اللي راد عمر محمد عمر بارق من اللي راد صاحب كيا أي سمي إن هسا كسي وحو أسمي سيا حاسكيس وأبوانك قديس ها سيا حاسكيس وأسمي إن وحو دوقي او جعل على هيسكا سنعنيقا وكل صوح يشتي اه ويسو حولي ويلا سورادي ويكاني هيسكا بان حفظي هيسكا مركان بحري او ان رادي ان ابوانين تقابك اي وحو سميان ولسدنو اي سندريمي كريم وحا ايغا سو بحري ان هيسكا راليو شمت تدعي ايوه ريسا انو مغا عن نصر كجرو ayaan ka dhaxlay inta ka dhaxraadi aniga laftiga waa wanka xaaskiisa xaaskiisa heeska waxa way wuxuu ku bilaabanayaa qalcada ugu horeysa waxa way nafteeda dug doogli nafteeda noon way nasro ya dhan seen aragtida u rooniyo ah way sida roobka dayreed sa way raxmadeedu noqoto ra way oo ka iga reebto nasro way nasro way okay abaani anigoo daawadayaasha u soo qabsan doono beejidka ugu horeeya codkaaga lagu maqalsiin karta naftayda drug doglo aragtida uroniyo sida roobka dayreed raxmadeedi noqoto onka iga reebte ajiib waa tahay daawadayaal codkaas sahleysiga aad maqlaysaan ama aad daawanaysaan waa abwaan xayir cali roble bal heesti raaliya iyo codkiisa aan wada dhigin daawano
نفتو كوريا غدير
waa tahay aan intaan kaga nimaano heestii raaliyo iyo abwaan xeer cali roblo waxay qayb ka ahayd barnaamijka suugaanta aad si toos ah u daawanaysaan TV ga shabeelle abwaan aan intaan kaga nimaano anagu ay noo harsan yihiin su'aalo iyo sheekooyin xiiso leh aad daawadayaasha u heeso haddii aan ninka su'aalaha ku soo laabto abwaan fanaaniintu ama abwaanadu markay ku soo biirayaan masraxa ee fanka hadba si bay kugu soo biiraan qaar baa dhaxal ku soo gala qaar baa jacayl ku soo gala adigu maxaan isleeyahay waa ay ku soo gashay horta anigu waxaan isleeyahay waxaan ku soo galay horta dadku waxay yidhaahdaan hidde iyo dhaqan iyo ayaday ahayd iyo abtiga yasaan ahaa iyo horta sidayda banaanba aniga fanka waxaan kaga soo galay aniga xasan aadan ayaa macalinkayga runtii xasan aadan iyo aniga waxaan wada deganayn hal bilo guri ayaan ku wada nooleyn oo wada deganayn waan yaraa aniga anoo yaroo 10 jira dugsigii waa laigu kari waayey haddaan baxo waa soo kala wareegaa gurigiisan soo galaa dee fanaaniinta baa imaanayo kaban baa yaallo waxaabaa la tumayaa maantoo dhan halkaasaasaa lagu jiraa waxaa dhacday in macnaha maalin aan dugsigii inta u gooyey oo gurigaa soo galay xasan ayadoo heese iyo wax la samaynayo waxaan xasuustaa heesaha laxanka waxaa la yidhahda markii laxanka la sameeyo waa la duubaa haddaan la duubin wuu dhumayaa hadduu tu markaa istiraahid laxankii samee meel kale kula aada waxaa laga yaabaa inaa laxankii mid ka macaan ama mid ku xun aa hayso laakiin asaga inaa hayso macnaha sabcan waxaa xusuusta qofka xusuusta fiican ayaa samayn kara waxaa la xameeyey oo 4 qalcadood ugu horreysa la sameeyey heeska ah markaan ku farayiyo axdigeenu dhiganii 4 habeenkii 3 baylowdee isniin miyaan ka dhigana halkaas ayuu laxanka joogo ayaa fanaaniin kale yimaadeen meeshii ore qosol iyo sheeke iyo wax la galgalay iyo salaan iyo markii la fariistay cabaar laxankii lagu laabta la dayay markii layidhi waa lasoo qaban waaye aniga meesha fadhiyo yaro 10 jira markaasaan lasoo booday markaan ku farayiyo adigaynu dhiganii 4 habeenkii 3 baylowde isniin miyaan ka dhigan saas u ahayaan laxankii meesha lagu qabtay subaxii gacantaa lay qabtay wuu iwaday ubax dimada waa beri geeyey nin la yidhaha maxamed waxa ibnaahim qarboosha alaa waxa soo dhintay ama macalim u ahaa ubaxa ubaxu geeyey wuxuu ninkan ubaxa lagu daray
وابحي سوالك بلوغ هاي شهادتي عداي كوفيدي بلوغ هاي حالي باشي سريتك بلوغ هاي وهلو حدي جري وإسلامك صوتولي وهلي كاني ساسا فنكو بقول تاريخ الفنك أب حسن سمترقي ساسا فنكو بحاك لو جري و شاشة لها سهران و بلسدو أيسان انت بلان أيسان وين حسن آدم مركو هيسك دو أيسان ويلكي وقال هيو ويلكي يركا هي أوبح لك أوبح قشن سبالك بلوغا إشاتي عادي باشي انت وحلم تايكو في دو بلوغا قشن وحير على الربل عادي بو وعنى كنكا مركا إن فنكيغا حسن بالها أسايا يسو أبابي أسايا يسو قلي إدراع بانكا هي إن وان شبها وان كوبية وان راعة هيسا كويسون قادة أنا كاكيسا هات هاي أبواني إن مركا لغاي ما دو فانكو ما فانكو قوني باد وطهي أما مركا أجانس اللي ده هاي أما وحيابك كلي أدوكو أد قبا تاجرو أما فانكا كليا أقو أنت أنا يغرط سيدي دي بوحان كشاقيستا وان كشاقيا وان ريدي هيجا نولوشي إذا نفتي إذا كماريا هي غرا وكماريا أنا فانكا كشاقيستا وحكا كلمة قبطو وعن كميدا هاي لكن شعرك أسلوبته وعن كميد أهي فنانين تكو على أنكوت وعن كميد أهي ورمود كو على أنكوت وعن أهي هيسا كو على أنكوت وعن مسيج كو على أنكوت وعن أبوان كو على أنكوت وعن كت السنة كو على أنكوت إنك أسلوبته إن مركا هي بدي إذا ولا هي سي أنا فن كواي سكان بريكتا سكان كشقيستا سكان بيشلو هو قطع سكان كواي قليا كوا بقيو يمال يقصر أنت سكان مفلنا وتهي أبواني أنت عاد أدق فنك كل جرتي مجرى واحد لبعضه أما وحياة الله يعطي عاد فنك كلا كل أنت هرتا وحياة ها وحياة وحياة بدنا فنك أنا عن قصة أركي ويجران أنا جو هدية أو أكل يسوع قلنا أيه أو يسوع سينا أيه وحياة بس نو قصة أركي هرتا أنت كل جري وحياة له قصة بدنا هبين هبين هذا كم إذا أيه رواية وحنا قصة دقني تياتر لذني een roy liilaado waxa la jiray een waxa dooydaas waxa la jiray een een waxa waxas kala mucjisada adduunka een abuuka sayid cali jaajuma waa iskalaha ayay misuuto maxa ka dhigtay baa asaga iskalaha een lix saac oo adigu daqiiqada dhiman ay dhamaatay adiga lix saac iyo bar amalan xaafadeeda imaaday marka xaafada een korteeda waxa iga furnaa meel weyn oo dukaan ah oo dhinacna shopping lagu gado dhinacna hambigarkii waxyaabaha lagu sameeysto dhinac macnaha dhalinyarada ay turubkii wax iskaga dheelaan iga furnaa macnaha goobteedii aan soo istaagay meesha anoo imaaday oo xoogaa yar meel banaanka jabdinka nin fa'al liira meesha geli jiro saaxiibana banaanka la soo fadhiistay oo xoogaa yar aan sheekaysanayno waxaanu yimidin ordaayo oo garan wato surwaalkiin u laalaabay war walaalo walaalow orgi orgi oo shaati wato ma aragtay orgi shaati wato weligey allahay orgi shaati gashan ama orgi shaati wato weligey allahay ma anaga cidiniyow niyow iga tagnin waa la baatay halkaas soo ninkii sii mara acbaarka bacdi meeshan waxaa ka soo baxay geel orgiya oo xoog iyo geesaha ku yaal haddaa aragto oo saas kaliya darbiyada ku siinayo jaqafka ku xina ilaa waxa meesha ka surna wuxuu leeyahay ka fujiya wareerkii dhibaatada ka haysta orgigaas soo qabana shaatiga hadaan fiirinaba 25 gabal waaye soo boodka uu soo jiiday waxaan yaa ka reebay waa shaatigii orgigaaga maxaa u geeyay orgigaan markaas uu shaatigii orgigaan waxa u geeyay wuxuu niyo anoo meel aan ku soo qeyilay dhah meesha imkan ku soo qeyilay adiga laba saacay bar saddex saac markii la gaaray waxa uu dhahay uu dhahay macnaha meesha ka bedelo meel kale heblaayo aad heblaayo ay soo baxdo yiri waa soo baxay heblaayo meesheedi aan soo aado yiri heblaayo meesheedi aan soo fariisto u dhahay iyadoo xoogaa weli gabagaba ah oo waxyaa labada tarmuus ama tarmuusku siyaa u yaalo isla inta haddii lagaa gato isku hoyaad anoo iyadoo laftigeeda ay ku jirto aan waxaan dhahay meesha soo fariisto kusen soo fariisto u dhahay shaatigii wuxuu dhahay meesha kale markaan kasoo tagayaba ma gasnayn garabka u saarnaay بود ماشان عن سرتو ده يعني إلا بود كأو سرتو أرجع جيس كيسي وعي أرجع ماشى فدي يجيس كيسو سرتو نك وعندك قال دقيت كي أرجع جيس جيس كيسي أرجع ما بدو يا مرك أرجع مدو بور ده بأضم وأثر أنا هبين كي مدو إنه وانا واس أجلان جيس كيس دار وسرتو وحقو قبل تيرك ما أتين تيرك ميدا وسرتو نكران ساعات في مرك إلى سوري واس كسو عبار عبار مكو ميزز جوجي نيكو و خوي جوجو و زيري غوري لاكتي شاي سي شاتي دو قالما غا نكتا
gabadhii waxay leedahay meesha tuuga ba ka dilacday ama shaatiga meeshan suurtay war meeshan tiir ma hayna tiir meeshan nin orgiyaha jiifay oo gees dheeraha meeshan jiifay oo gees suurtay marka saas ayay ku soo carabay dhaa orgi orgi ma aragt shaati wato isaa ku maaday waa tahay abwaane waa adigu kaaga mahadicinayna waqtigaaga qaaligaana siiso dhankiyo waxa u laabanaynaa heesahaad adigu leelahay heesta hinda hinda horta heesta hinda ereydana iska laxanka nin maxamed jabuuti la yidhahdo saaxiibkayga sameeyey heeskan waxaan u sameeyey nin la yidhaahdo cabdiqaadir akiilo aniga saaxiibkayga xaaskiisana hinda la yidhaah horta waxaa umalaysaa ragga inta badan ee marwooyinkii xaasas kaleba in la yidhahdo maxay dutabasaa macnaha qoysaska ku fiican waa badan yihiin inta u badan waxay ku samaysan yihiin midaa xaas sameeyey mid adiga nin naagtiisa aan ku maslaxayo midaan naagta xoogaa inta beri carootay aan ka daba tuura iska soo xarato gurigeeda ay ku timaado heeskan akiilan u sameeyey hindaana la yidhahdo jacayl waxaa kamid ah heeska hinda waxaa waaye waxaa kamid a waxaan ayaankii ka aflixi nasiibkay markaad oradeedii afadeeda noqoto ubadkeena ku risaaleer arladoo barwaaqaa doogiyo ugbaadkiiyo ubaxii dilaacay ishi daawanaysaa ku ildoogsataata aniguna hindaay waxaan aynigaagiyo asaagaaga oo idil kaaga eeganayaa edabtiiyo asluubtiiyo anshaxiyo dulqaadku alla kugu deeqee waxaan ayaankiiyo ka aflaxay nasiibkay markaad oradeedii afadeeda noqoto ubadkeena ku risaaleer ajiib muusikadayaalaha muusika abuukar xadi cabdiqaadir abuukar yare waa hagaag daawadayaal aan idinkala dhex baxo abwaan xeer iyo heestii hinda
نفذيذة مكات مكات نقطي وبكنا مكات مكات كوريسي الله
ma xarafaha xaraf xaraf ayaa loo qaataa marka heesta la sameynayo ama waa sharci u degan in xaraf aad soo qaata aad horta waxa la yidhaahdo waxaa jira macnaha deelqaaf wax la yidhaah jira deelqaafku waxaa keenayna waxaa waaye anigoo hadda joogay barniyay barashadaadii bukaan baan ka qaado beerka iyo wadnahaba kuu baroranaye aawada ma seexdo haddaan idhahda ka war macnaha aawada intay joogaan baleyan ku jiray aawada ma seexdo okay aawada meesha ah keliya aawada keliya ma seexdo waa sax laakiin aawada meesha ah waxay tahay bartamaha habeenkii bogan maay jiif ha ma fahantay macnaha adiga mar haddaad xaraf aad raacdo xarafkaas waa inaad aadan ka leexan hadduusan hore kaga jirin qalcadda sadarka hadduusan hore kaga jirin waa inuu gadaal kaga jiraa sharcigudegansugaan sababto waxyaabaha la isticmaalaa waxay tahayba tix iyo traab macnaha wuxuu mar hadday tix tagaan waxay yeelanayaan faafreeb waxay dariiquu yeelanaa jiduu yeelanaa sugaan uu tagaa laakiin traab markii la yeedhahdo waa hadal afkaaga ayaan ka hayaa adigu markii heesaha laga tago ma jiraa gabayo iyo tiraabyo ama waxyaabo kale aad isku daydo oo fanka qaybka ah gabayo ha waa sameeyaa xiliyada qaarkood waa sameeyaa waxaa jiro xaraf adagoo oon ka hadlay jira hadda koor waxaa yidhi allah iyo dad yuga iyo yey iyo dugaag iyo yamaahuuri boobto lagu yaacshay bahalo marna loo yar xaminoo laga yaabshabaana yeertii rasaastiyo madaaficda yabaashaan kaaga yaranaynaa isaguna allahayow yicistiiyo haweenkiiyo yatiintii duqowdiiyo dadweynuhu yar iyo weyn ku yuto aqur-aanko yaa rabbi madaayaan yaasiinka eebow allow yaabka naga saar yaxaas aan hambayniyo wax ka daranba yuug iyo yamaa yuug la sheegiyo jaahil baana yeesho iyo ka nagu qabsadayo noo yuururaa meel allow yoonka maanta iyo daadaa baxnaano leh yacakarada ismahadshee oo iyo xuubsadoo dhacay ka yixi dhibaatada siyaasiintu yabar iyo yoo sabarka dalna allah yuu yuhuuntii maanta naguma yaroo yaabkii horeetiyo mid kaloo ka daba yimid iyo midka haatana la yaal yaaba yaabka sii daran yuu yuubtu kala ba-an mala waayaa lagu reebo allow yoonka maanta iyo daadaa baxnaanan gabaygaas xiliyadii dagaalada wadankani uu faraha laysaga gubtay oo dhinac siyaasiyiinta naga haysteen dhinac maxkamadihii dagaal iyo dhibaato ayaan alla toog oo ummaddu ay wada yaaban tahay ayaan alla toog u sameeyay waa tahay abwaane heestii kugu adkeed aad fanaan u samayso ama adigu aad samaysato aad xasuusan karto ma jira hees aad isleedahay alleleh heestan waad ku daashay waqti badan aad gelisay aad leedahay heestaada ead heestii ugu adkeed aan sameeyo waxaa jirta hees la yidhaahdo nafta ma isku sidanaa oo dhiigga ma isa siinaa liira waxaawaaye sanadkoo barwaaqaa cirku sayma hooriyo sagal gaxdaroobo daruuruhu sasamiyo daadkuna sumsumayo xareeddii sabaysiyo biyuhu sabada joogaan sabankaa sidiisii ayaad ila simantay nafta ma isku sidanaa dhiigga ma isa siinaa wadnaha salkiisiyo qalbiga seerihiisaa saldhig adag ku leedahay qorta ma ila socotaa liira waa heestii kugu adkeed abid aad sameysoadkeed aad bay waqti badan bay iga qaadatay waxaa qaaday gabar la yidhaahdo fardowso ul allaha ayaa qaaday heeskaas wuxuu ahaa macnaha xujow ahaa waa hees lay fadhiyay dhinacyada lay fadhiyay lay sugaya lay fadhiyay oo adi lagaa dhur sugaya ha inaan sameeyo hadda hore laga tumo marka xarfahaas heeskaas wuxuu u baahan yahay macnaha waa waxaan soo laabanayn macnaha one time waa kaa tagaya no back mkuusoo noqonayo laakiin heeska markii hadda la rabo qofka inaa hadda usamayso oo beri saar dambe ama u haysto maanta markaad utuurto usamayso oo dirto beri waxaa laga yaabaa ereyadaas erey meel ku jiray mid ka macaanaa ta hesho macnaha ka bedeli karto dhiga tuuriya kaas meesha saas ka dhigiya intasaan ka dhig kan male malaha kan kama samaynaya waa la xameynaya waa la tumaa maca salaama waa idaaya marka ka fiirsasho badan uu rabaa adkaysi badan marka waana ku guuleystayo macnaha wuxuu noqday in histoob ah waa heestii kugu gaabnayd kuguna adkeed waa tahay abaan marka aan rabo anigu inaan fanaan noqdo aan rabo maslaxa fanka inaan kusoo biiro ama aan rabo inaan maxaa la yidhahdaa ayaa abwaan noqdo maxaa laga rabaa oo ila gudboon horta waxaa lagaa rabaa marka horeeta inay bulshadii ku tiraahdo fanaanta oo ay bulshadu ka yimaadaan marka ugu horeysa qofka faniga bulshada aragta isma sheega dadkaas sheega ma fahmaysaa anigu hibadayda iyo fankayga iyo waxa igu jira oo ilaahay igu abuuray macnaha anigu ma ogeyn waa yara toban sanaa jira marka waxaasaana dhab idhahay sababto wuxuu arkay inaa mustaqbal ah
fal ninka halka ayagu fadhiyo fanaaniin badan ay joogaan dhab yiri heesaha kuisaana maalmaal waxay jirta xataa macnaha laytumi jiro aan qaadi jiray takamaka laytum aan qaada heesi aan yar ma fahmi oo arko wuxuu ii xadaysaas macnaha dadka ku sheega bulshada ku sheega isma qariso fiiri iskuulaadka markii oo shahaadooyinka iyo ardada waxay sameynayaan qaadanayaan markii aad tagto oo adoo abaana ama lagugu casuumo aad tagto oo ilmuhu ruwaayada ay wax sameynayaan qofka faniga waa muuqdaa bank ama qofka dareemayo inuu qofkaas mustaqbal leeyahay waa ka dhex muuqdaa waa laga dhex dareemayaa ma fahmaysaa sababtoo ah isagaa u furfuran asaa uu waxaysan waa homigiisa waa wuxuu jeclaa qofkana wuxuusan jeclaan ma u furfurmo waxaa qasaba qofku wuxuu u furfuran yahay macnaha inay tahay waxa uu jecel yahay oo rabo rabitaankiisa u furfuran yahay owaxaysan macnaha rabitaankiisa u yimaada qofka u furfurmaa marka hibada qofka faniga marka ugu horeysa bulshada ka yimaada bulshadaa keenta bulshada soo gelisa bulshadaa tusta bulshada tiraa hore u soco bulshadaa aad riixda waa hagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka suugaanta oo todobaadkan marti igu yahay abwaan xayir cali rooble oo ka mid ah abwaanada soomaaliyeed qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa abwaane waxaan soo qabanayaa heestii sabanada adduunyada sabanada adduunyada heestaasi yaa ergadeedii laxankeeda horta heeska ergadeeda aniga iskale laxankeedana maxamed jabruutiya iskale waa umaleyna barnaamijkan gudihiisa waa heeska labaad oo maxamed jabuuti uu laxmeeyo waa nin aan laxmadiisa aad u jeclahay ereyada markaan sameeyey inaan u dhiibo oo aad buu macnaha u laxan mahaya horta heeskan sabanada adduunyada shan fanaan aan u dhiibay shan fanaan aan u dhiibay musigeeda anaa tumay soo tumay shan fanaan aan u dhiibay shantooda fanaana fanaankaas uu iska soo celiyay isagoo markii hore igula dhegaayo idhahay anaa rabo anaa qaadaayo anaa heeskan qaadaa oo bari abaanu ilahaa inta u dhiibo iska soo celisa nin kasta dee laxamiistaha la weydiinayaa laxanka ku adkaaday laga lixin waaye waxay dantu kaliftay inuu ilaa maxamed qaad jabuuti maxay ku salaysnayd qisadaas dad badan soo celiyay horta heeska jacayl waaye soo celinta qofka uu soo celiyay qof kasta ereyada markuu arag sabanada adduunyada saacii la joogiyo waayihiina soo maray isseyga nagu dhacay sahal kuma ilaabo haddii uu sad iyo calaf inaan soo wadaagna caawa saada noo qoro ma fahmaysaa horta qof kasta ereyada heeska markuu arko dhab u dhahay okay laxankii ayaa macnaha kaban ugu tumaa kaban ahaana u diraa qofkii waa soo xafidaa muusigaan tumay waa u diray qof kasta muusigii iyo heeskii iyo laxankii si kasta dooyeel waa isu keeni waaye sufriiso waaye anagaa la yeeraa waan u tagaa waxaan isku dayaa inaan xafid siiyo na meeshii laga soo galaya laysku haystaa dhibaatada waxaa waaye heesku waxaa adkeeyey ninka tumayna waa adkeeyey ninkii laxmeeyeyna waa adkeeyey macnaha dada ugu dan lahaaya umaleya inay edab iska yeeshaan marka fanaaniin badana edab iskaga yeelata heeskan waa tahay abaane in yar oo ka mid ah heestaas codkaaga noogu qaad sabanada adduunyada saacii la joogiyo waayina soo maray isaseegina u dhacay waa tahay heesta sabanada adduunyada iyo abwaan xayir cali rooble aan idinkala dhex baxo
waa tahay salka mawdhigeena. Ani intaan kaga nimaano heestaas waxay qayb ka ahayd barnaamijka suugaanta daawadayaal si toos ugu daawanaysaan Saashada TV-ga Shabeelle. Abwaan anigu qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka gudi jira. Gabagabo. Waqti badanaan soo qaadanay. Hadiyad. Abwaan markii aad firaaqada ama jaaliskan leedahay aad guriga joogto, ma jiraa heeso ama adiga aad leedahay ama fanaaniin kale aad ku dayadaa leedahay aad dhegeysato aad isku mashquuliso? Horta aniga heesaha kuwayga horta ma dhegeysto. Aniga taleefankayga waxaa ku jira alisti markaan qiyaaso taleefankayga heesaha ku jira alisti 1000 heesood oo gaaraya 500 heesood ka badan xasaran aan iskale. Gacan qabadkaagi? Waxyaabaha ugu badan oo aan dhegeysto oo naftaydu ku maaweeliyo oo xilliyada aan jaanuska haysto aan dhegeysto waa heesihiisii hore. Kuwaas waa cusbooneysiiyey maaha, waa heesihii hore oo idaa lama qabina umuleyha. Ani warkayga daaye hooyada xitaa ma joogin. Inaan la qabin aan umuleyha ayaan dhegeystaa, ma fahmaysaa? Naftaydan ku maaweeliyaa ayagana wax badan ayaa iga soo dhex baxa. Waa tahay heesta aad aad u dhegeysato aad jeceshahay aad xasan aadeysa matarka jeceshahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraanoo kii horay dhaawacay kana way igu dhaartee dabu ku foofiyo dibuqaadiyaabli naraaraba waxyaabla igu soo dhacay. Waa tahay abwaane aada umahadsan tahay ka waran qoyskaaga markaan usoo laabano. Adduunka meeqa caruur ayaa ku joogta? Horta maasha allah adduunyada aniga hadda 4 oda ii joogta, labahoodii bay u joogaan, labo yar bay jirtaa, labana waa joogaan, gabar yaroo sanad iyo xoogaa jirtaan ana ilmahayga ugu yar. Maasha allah waxaa waaye owlaad intii ilaahay ku siiyey waa owlaadaada waaye. Aniga 8 aadaan dhalay, 4 ilaahay iga jeclaystay, 4na adduunyada ii joogtaa. Maasha allah waa tahay abwaane. Anigoo qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka sidaan hore u sheegnay ku wada jirnaa, heesaha uu sidaad hore u sheegtay waa heesa aad jacaylka u badan oo hadba mid dhinac qof jacayl qaadaysa qof waraaligelinaysa. Inta aad hees samaysay ama aad dhaliftay ama aad hore u iqaaday, ma jiraa hees oo natiijo fiican ka soo baxday oo afrinta gudbisay lagu soo naqday ama ku hirgashay? Guryo badan oo weli ilisanaa jiro. Waxaa jiro sugaan oo macnaha dad xilligaas colaado yar ka dhexeeyey aan ku kala baxsleeyey, kuwo macnaha guryo ku kala tegay inaan dib u soo celisay. Natiijooyinka ugu badan heesaha aan u sameeyey, natiijooyinka ugu badan walaa waa milkiye, alxamdulillah waan helay, waa ku guulaystay, ilaahayna wuu igula guuliyey. Maashaallah. Waa tahay ugu dambeyn anigoo barnaamijka gabagabadiisa ku gudi jirnaa abwaane. Inkastoo haddii aan ku dhaho yaad halkan ka salaameysaa ay malaayiin dad Soomaali ay kaa daawan ay ku wada yaqaanaan, hal iyo labo yaad leedahay aad halkan ka salaameysaa? Horta marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshay ku nool yihiin caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintana waan salaamayaa. Bacdama maalinka saddexaad oo ciida ay tahay, weli ciid baan ku jirnaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, waan salaamayaa Xasan Aadan Samatar, waan salaamayaa si qaas ah u salaamayaa fanaaniinta kooxda onkoda ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Haddaan idhaahdo xaasaskayga iyo caruurtaydana waa salaamayaa, hooyooyinkoodii waa salaamayaa, gaar ahaan waaye marka waa la kala qaadaya. Xaasaskii hore ee caruurta ii dhalay waa salaamayaa, Sucuud Nuur iyo owlaadeedii waa salaamayaa, Leyla Maxamed Xasan iyo owlaadeedii waa salaamayaa, Xamdi Axmed Xuseen, Xamdi Xiis marwadeyda maanta iyo xilahaygana waa salaamayaa, ayadii iyo caruurteydana waa salaamayaa, si kale iyo laamu salaamayaa. Yaraanteyda muhiim ahay xal roble, orodkayga Mascuud xayir xal roble, maanteeq xayir xal roble, dhexgal ugu salaamayaa reer xal roble oo dhan. Hagaag waxaan rajeynayaa inay kaa wada qaadeen anigoo qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aan ku guda jirno heesta ugu dambeyso ee Goodbye Chow. Gabgabayel kadin garad marba sidaan wiyar sheekadii jirtee dulda waa gala bacayn harka labadiisa gelin ilbaxu garay xasaadan.
وهجاء جود هاني إنت عايز كسر أفمر يا برامش كسوجان توأتدوات كان كداوني سنش عشان تفيفي كشويلة برامش كسيدة وجيتان داو ديالو حمرتي وها أبوان عد معان أهنا فنان سومالية ومود شيء ولا سوجان أبوان حير على الرابل في الأيو إن أت إم بدن كبرتين برامش كجود هاني إنت عايز كسر أفمر يا هستس أيام كسر جب جبينين أو حاني ذيك كتجي يا إنت عن كل مدونة برامش عين كان وكلا سيدا يو أبوان Hey Roble, y Hesti, goodbye, chao. كدي جنتي تنو وقلا بعي هركا لما دي سقلي البحو قري كم نواي الكدين كرد مربا سدان ويا الشي كدي جنتي تنو وقلا بعي هركا لما دي سقلي البحو قري مركا تقيل لقب تدبه قوها اللوص وعشا قعم هيا يدي كجرا قور ما لقى تقي وركا مكاد قيل لقتيبا قوها اللوص وعشا قعمها ييني كجرا قور ما لقتقي وركا عشقوك قحو كوركي وعلقا نغذي كقو يا عروشتا كوركي والاقا نغذي كبقو يا عروشتا قيان كوا بدايه قي غرد وطنطو هكو عنينا وعاد هوري وانكا دمي كرع كي غرق وطلت أوه أكو عنينا وعاد هوري قوانكا دمي كرع مقا سبا أكو فيل كود باي شاو كعالا يال كيس كادون تانو قطو كمورا كمو قيحن كمورا كمو قيحن قصبا قبتيال قد بايشاو كعاليال كيس قدون تانو قطو كموران كمو كياحن كموران كمو كياحن